fadhigaysaake golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominaya gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha guurtida Soomaaliland mudane Saciid Jaama Cali ayaa mudanayaasha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland waxa fadhigaasi lagu qaybiyay xeerka caymiska qaranka waxaana gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saciid Jaama Cali ee xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland faray inay soo naqishaan soono eegan xeerkaasi intaas kadib mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa galay fasaxoodi caadiga ah ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa sheegay in xeerka caymiska qaranka ay mudanayaashu ansixin doonaan marka ay ka soo noqdaan fasaxooga isla markaasna ay soo eegan soono naqishaan xeerka caymiska qaranka Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha guurtida Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlay waxa dadkiisii kamid ahaa Thank you.